subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Hi, magacaygu waa Zainab, waxaana jira 15 sano. Dhowr 15 sano ka hor waxay igu dhacday sheeko aan la yaabay. Sidoo kale, ilaa maantadan jawaab uma hayo, waxaan ku fasirana ma aqaan. Waxaan ku nasanay gurigeena, sidoo kale laptopka casharada homework ka baranayay. Waan caajisay 2 saac kadib waxaan go'aansaday inaan ice cream soo qaato, way gaajo ihiisay. Markaan qolka ku soo noqday anigoo ice cream wato, waxaan dareemay qof albaabka inuu qaraacayo. Aniga ma jecla albaabada inaan furo, sidoo kale waxaan xaqiijiyaa mar walba waalidiinteed markay baxaan albaabada inaan xirto. Haddana waxaan isiri ninka qashinka amuu yahay, qayladiya sii badatay. Waxaan go'aansaday qolka aabbahay inaan aado. Anigoo u sii socda albaabka sii furaya albaabki kale hooyada aabbahay isxiray naxdin anigana. Airconditionageena wuu jabsanaa oo meel uu ka soo galo haba maysan jirin. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan carro hooyada waca hooyo see tahay ma qofaa rajaynaysa inay imaadaan. Maya gabadhayda markaasaa wadnaha zaa'id ii dhaqaaqay. Waxaan dareemay shanqar hoos ka soo socota, anigana waan soo orday. Qolkan isku soo qariyay waa qolkan yaraanteedii aan isku qarin jiray. Markii dambe waxaa wacay saaxiibtay Zaaro, waxaan ku yiri saaxiib ii waran see tahay ma dhibkaasaa ku helay saaxiib, waxaa samaysaa qolkayga or isku soo qari. Anigana isla markaas waxaan maqlayay qaylada albaabba isxiraaya dad soo socdo. Gabadhaana waxay ku heysay waan ku heli doonaa Zainab, ima noolaanaysid? Oon ku qalayaa mandhocaddii. Waxaan ku soo orday qolkii saaxiibtay Zahro. Saan markaa albaabka u soo furay waxaa arkay gabadhii. Waxay i tiri kaale kaale aan ciyaarnay Zainab, kaale ciyaarnay, ma rabtid miyaa inaan ciyaarno? Anigana yaab. Haddana waxaan ku soo orday qolkii martida, waan soo xirtay albaabka laygu soo qarqaraacay. Saaxiibey Zainab, waa ciyaareyna, ciyaar uma baahnid miyaa? Maya imaan dhocaddii, ciyaartaadan uma baahni, soco faraha iga qaad. Markii dambe shanqartii iyo wixii dhan waa waayey, ayadana qosolay bilowday. Waxaan u soo baxay bannaanka si aan u hubiyo wax walba si u socdaan. Waxaan maqlay awowgii oo dhahay Zainabey, awow soo bax, wax dhiba ma jira hadda, xaaladdu waa okay. Awowgii u soo cararay, waxaa damca hooyadeena waca hooyada ay iga qaban weyday. Awowgeeya wax walbo meesha ka dhacay u sheegay. Meel walba laga baaray gabadhan, qolka meel walbo daaqadaha way xirnaayeen, waana la waayay. Run ahaantii arrintaas waa arrin xun oo igu dhacday. Ilaa maantadan gabadhaas lama helin. Waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Layga saara, waana ku mahadsantid daawashadeen. Waxaan go'aansaday qolka labaad inaan seexdo, waa ninkeygaan la dagaalay dagaalka ugu weynaa. Mararka qaarkiis xitaa haddaan isdagaalno 2 isbuuc 3 isbuuc ismaana arki jirin. Waa ninkaas dabeecaddiisa aad u xun. Dagaalkeena mid dhammaada ma aheen, oo mar walbo waa heshiin jirnay, asagaana iraali gelin jiray. Anna raali gelinta waan ka aqbali jiray, oo sidii horaan ku soo laaban jirnay nolosheennana way sii socon jirtay. Waxaa jirta maalin aan shaqada ka imaaday, gurigu sii hagaajiyay wax walbo. Waa nin wanaagsan u ahaa, laakiin dabeecadduu ka aradnaa dabeecad xun buu lahaa. Subaxii dambe quraacda waa la diyaariyey. Wad quraacna ma diyaari kartaa? Waa waree caadi mawtiide. Markaasaa wuxuu isku dayey inuu si fiican ay sii raali geliyo, oo anna waxaan ku arkay gabdho kale asagoo la hasaawaayo. Sidaan u wacay waa daalay, taleefankii xitaa uu iga qaban waayay. Habeenkaas wuu soo dhaxay. Habeenkii dambe albaabka laygu soo furay, aniga yaab wax igu soo furaa garan waayay asagoona ahaa. Wariyaa iga bax dhaqso, maandhocyo maandhoco dhale, xilligaana noo socotaa, soco wariyaa, dabeecaddayda ka war la'dahay. Meeshuu cabaar taagnaa wuu bixi waayey, anigana waxaan ku yiri war iga bax wariyaa, waxa ma maqashid miyaa, maxaa kaa qaldanaadii, soco idhaaf kuuma baahniye. Markii dambe albaabka xiray,
anna waa nafise. Maalinti damba marka shaqada ka imaaday waxa isoo wacay ninkeyga. Abaar aan ku dhageystay markii damba waan ka qabtay waxa igu yiri. Ma fiican tahay xaaladaada ka waran, are you okay? War waxaas maxaad ka wadaa eeyo xunka, dantaada ka hadal. Markii damba wuxuu igu yiri guriga oo albaabada furfuran aan kasoo tegay. Guriga orod u carar tuugaday soo galina. Baryaan tuugaa jirtay. Tuugo professionala jirta alaabta dhan xadayse. Wuxuu igu yiri caawa ma imaanayo albaabadaada xero, sidoo kale meel aan kusoo dhaxayaa. Waxaan ku jiraa hoolo ganacsi. Fahmaysa anay adina waa heshiinaynaa. Anigana yaabi ila noqota ninkaan habeen walba soo dhaxay. Muxuu qabtaa? Shaki weyna i galay. Markii dambe uu taleefanka igu jiray, anna waxaan go'aansaday xaafadda inaan iska aado. Ninkaanna waa inuu i furaa waraaqadeeda fureynkii wax walbo aynaan ka diyaarsadaa. How comes oo trip la aadayo hal isbuuc dhan oo laga maqnaanayo guriga? Waxaas aqli gal ma wahanbe. Haddaba ninkeyga wuxuu igu yiri waan maqnaa muddadan dhan, sidoo kale guriga maana imaanin hal mar, xitaa trip baan ku maqnaa iyo hoolo ganacsi. Anigana yaab waxaa isiri ninka guriga maalin walba ku joogo oo habeenkii imaado. Yaa waaye ninkaas? Wuxuuna ahaa nin tuuga. Anigan dhowr maraa diiday, alxamdulillah walaa waa ka badbaaday. Waana qiso xanuun badan oo igu dhacday. Layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always rapping. Oh my God.